بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي بمحمد سبحانه وتعالى كلذي إلهي بينو محمد قينا نمعوين كونسيي أي نوجا محمد قينا وحين شوفنا وزارة وحبرشة مدحت وزارة وحبرشة شوكتا وتشدد أنا ما أنت هل كان دون إنه نبلشة كلو ذاكنا وحويان قضب كدريس كأما يونيفورم كأرضيدا ووزارة وحبرشة أي كسر صارتي وريكتو bishii shanaad ee sanadkan 2021 iyada oo 2020kii qiimeyn iyo daraasad la waday May ay soo afmeerantay oo wareegto ku soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashadu intaan wareegtada la soo saarin waxa lala tashaday cid ay qusaysay oo haday yihiin ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulayaasha iyo bahwadaagta wasaaradda waxbarashada wixii talooyin ah ee ay noo soo jeediyeen wasaaradda waxbarashada iyo madaxda wasaaradda waxbarashada iyo guddigii loo xil saaray way ku dareen talooyinkii kadib baa go'aanka la soo saaray oo la yidhi sanadkan waa in ardayda dalku heerarkooda kala duwan mid waliba midabkaas loo asteeyay iyo dareeska loo asteeyay oo xidhaa ujeedada laga leeyahayna ma aha in ardayga la dhibo ma aha in waalidka la dhibo ma aha in qof ganacsadaha la dhibo ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan ujeedooyinka waxay kaalinaysaa oo ay ku jirtaa ujeedooyinka guud ee waxbarashada waxaana kamid ah in marka la helo arday dareeskoodu isku mid yahay oo aan kala duwanayn waxa ay qurxinaysaa waxbarashadii iyo kala duwanaanshihii ardayda haddii laga yaabo mid dhaqaale ahaan aanu helahaynin maradan taasi waa qodob ka mid ah in uu ka aan helahaynin iyo ka helaya ay isku midab ku yimaadaan taasi waa qodob caafimaadka oo lala tashaday dhakhaatiirta iyo qaybahada caafimaadka climate-ka iyo cadceedda oo kale oo laga eegay oo midabo waxa jirta xilliga cadceedda ama soo jiita ama cadceedda ka celinaya marka waxa soo dhan iyadoo laga eegayo ayaa ujeedooyinkaas soo dhan iyadoo la raacayo ayaa go'aankan la gaaray bulshaduna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin oo way soo dhaweeyeen insha Allah sanadkanna waxaan rajaynaynaa waqtiga iskuulka lagu soo noqdo in waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulayaasha ay ku baraarugaan inay iyo ardayduba inay yimaadaan dugsiyada iyada oo qolo walba haday yihiin kuwa KG-ga ee barbaarinta iyo kuwa asaasiga ah ee primary-ga iyo dugsiyada sare mid waliba midabada loo asteeyay iyagoo xidhan inay la yimaadaan insha Allah waxa kale oo jirtay guddi oo ganacsatada maryaha keenay iyo kuwa tola oo halkan aan kula kulannay muddo 2 jeer baan la kulannay labada jeer aan la kulannay waxay noo sheegeen in waqtiga dib loo dhigo mooyaane waxyaabaha ay noo sheegayeen wax waalidka iyo ardayga waxtar u lama yahayn wax ganacsigooda kobcinaya ama xitaa wax ganacsigooda dhibaya oo ay toos noogu sheegeen oo imika aan dhahdo qodobkaas ay noo sheegeen muu jirin markan TV-ga ka daawanayayna maan arkahaynin qodob muujinaya inay hadlayeen oo ay wasaaradda iyo madaxda ay dhaliilayeen mooyaane oo ilaahayna lama tashanin mooyaane maan arkahaynin qodob ganacsigooda fadhiisanaya ama dhibaya balse waxaan u sheegnay oo shirarkayga ku dhex jiray in marka imika ardaydii KG-da ahaa ama barbaarinta ama ardaydii hoose dhexe ama sare loo sameeyo maryo gooniya iyo marka in yariba ay meel ku xidhanaysay keebaa ay ku fiican tahay xagga ganacsiga ama keebay faa'iidayaan waxay u eg tahay inay imika faa'iidayaan waxa bulshada u dan ah ayaa qofka ganacsadaha u dan ah waxa bulshada u dan ah ayaa cid walba u dan ah bismillaahir rahmaanir rahiim maanta ay bishu tahay 6 bishii 6 2021 waxaanu isugu nimidnay inaanu ka hadalno wareegtidii ay soo saartay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee ku saabsanayd mideynta dariiska taasoo dhammaan stakeholderskii ama dadkii ay khuseysay haddii ay tahay ardaydii
haddii ay tahay macallimiintii, haddii ay tahay maamulayaashii, haddii ay tahay dadkii kale ina support gareynayay, iyo haddii ay tahay populationkii guud ee waddanka Somalilandba ay si weyn u soo wada dhaweeyeen una riyaaqeen. runtii wax innaga inoo gaarana aanay ahayn, ay ahayd wax adduunka oo dhani ay isticmaalaan. xataa markaad eegto wadamada dariskeena ay ardaydu ka siman yihiin waqtiga dhaxanta funaanada yar ay ka dul xidhaan direyska ay xidhan yihiin, taasoo cadaynaysa inay ardaydan yihiin arday leveliskooga ay kala duwan yihiin oo keliya. levelka yacni inuu primary ku jiro, inuu secondary ku jiro, iyo inuu KG ku jiro, laakiin aanay cadaynaynin dabaqadahooga nololeed ee kala duwan aanay cadaynaynin. markii ay wasaaraddu go'aanadan qaadanaysay, waxyaabaha lagu saleeyay ee ugu waaweyn wuxuu ahaa iyadoo la eegayo danta ardayda ku dhow 500,000 ee laga soo bilaabo KG ilaa secondary isdaba daadsan ee duruufaha aadka u kala fog ee dhaqaale ku jira. diraysyada aynu isticmaalaynay ee waddankeena ku isticmaalaynayna ay ahaayeen kuwo run ahaantii si toos ah u muujinayay dabaqadaha kala duwan ay ardaydu leeyihiin. ardayguna marka uu wax baranayo ee uu dugsiga ku jiro, waxa muhiim ah inaanu ku mashquulin isagu dabaqada uu kaga jiro nolol ahaan waddanka. ardayda ama dadka kale ee dadweynaha ee waddanka deganina aanay sidoo kale iyaguna aanay kala garanin, laakiin ay noqdaan wax isku wada mida, dirays isku wada mida, darsi isku wada mida, dugsi isku wada mida, manhaj isku wada mida, waxaasoo dhan inay ardaydu ka sinaadaan. wasaaradda waxbarashadu wada tashi fara badan oo ay samaysay iyo waqti badan oo laga soo shaqaynayay lagu guuleystay in la yiraahdo sanada maanta scholastic yarka inoo bilaabmaya ama sanad dugsiyeedka inoo bilaabmaya, in lagu bilaabo sidii ay kolka horeba manhajka iyo daraasadda iyo waqtiga wax la baranaya ay u midaysnaayeen in balcadii ama dirayskiina la mideeyo. waxaan isleeyahay waa mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee waxbarashada u soo hoyday, waana wax ku qornaa qorshayaashii kala dambeeyay ee sanadadii ugu dambeeyay la diyaarinayay. aniga waxay ila tahay scope-ka ugu weyn ama focus-ka ugu weyn inaynu saarno danta ardayga oo keliya. waa danta ardayga waxay saameynaysaa dantii waalidka, population-ka intii ugu badnayd ayay saameynaysaa. waxay saameynaysaa oo taabanaysaa guri kasta oo Somaliland koona ilaa koona ku yaala. waxaan ku soo gabagabeynayaa dirayskan imika la yidhi waa la midaynayaa. ma aha dirays dusha laga keenay, waa midabadii ay awalba ardaydu xidhanayeen. waa midabkii caddaanka ahaayoo ka ugu badan bay imika la isticmaalayo ah, iyo kaakigii iyo madowgii oo awalba ahaa midabada ugu badan ee ardaydu isticmaali jireen. bismillaahi raxmaani raxiim. maanta ay bishu tahay 6dii bishii 6aad 2021 waxay madaxda sare wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iskugu timid inay kelmad yar ka yiraahdaan shir jaraayado shalay baraha bulshada ay ku kulantay social media lagaga hadlayay kaasoo daarana ama khuseeyay arrintii midinta dariska ee wasaaraddu dhawaan ku soo rogtay dugsiyada dawladda iyo kuwa qaarka loo leeyahay labadaba. ujeedadiisa loo mideeyay dariska iyo wixii laga lahaana ay madaxda sare wasaaradda waxbarashada iyo saynisku aniga igu horeeyay ay halkan ka sheegan horena loo sii daayay, maantana bulshada dib loogu iclaamiyay. waxaan doonayaa inaan markaa kelmad yar ku daro, kelmadaasoo ah in waalidka ubadka Somaliland ee dugsiyada hoose dhexe iyo sare ilaa KG ku jiraaba ay ogaadaan oo aan u iclaaminay in dariska hawshii midinta dariska ay sideedii tahay. waalidkuna maadaama oo xilliga sanad dugsiyeedkii ay ka hadhay wax ka yar bil ay u diyaar garoobaan ardayda inay u soo iibiyaan dariskii ay wasaaradda dhawaan ardayda ka midaysay, kaasoo sidiisa insha Allah u dhaqan geli doona una socon doona sidana loola socdo. waxaa maanta kulan warbaahineedkani u daaran yahay arrinta midaynta dariska ee hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay ugu soo saartay wareegtada rasmiga ay ugu soo saartay bishii 5aad 8deedii, taasoo ay buddhig u ahayd in laga soo saaro talo u dana caafimaadka ardayda, dhaqaalaha waalidka iyo maxaan ku dhahay guud ahaan horumarka waxbarashada. waxaa kale oo iyadna muddooyinkan dambe soo baxaysay inay jiraan in iskuulaadka qaarkood ay maxaan ku dhahay kooto ama heshiisyo ay la galaan dawaarayaal. waxaa jira waqtiyo badan in wasaaradda loo soo cabanayay oo ay waalidiintu u soo cabanayeen
ugana soo cabanayeen goobaha gaarka ee iskuulada qaarkood ay ugu xidheen ay heshiis kula jiraan ay u xidheen ardayda iskuuladooda dhigata. wareegtadaas markii ay soo baxday waxaa wasaaradda la soo xidhiidhay ama imiday niman odayaal ah oo guddi ayaanu nahay yidhi ka socda dawaarlayaasha iyo ganacsatada soo dejisa maryaha. si fiican ayaa loo soo dhaweeyey. guddi isku dhaf ah ayuu wasiirku ugu xil saaray waqtigaasi oo iyaguna ay ku jireen xubnaha agaasimayaasha goobtan maanta ku suganna ay ku jireen. guddida isku dhafka ah ayaa loo xil saaray in lala eego bal wixii cabasho ah ay qabaan maxaan ku dhahay ay qabaan ganacsatadaasi ay qabaan. kulankii ugu horeeyey ee aanu yeelano waxaa laga wada hadlay kow in khasaaraha ay sheeganayaan bal intuu leegyahay iyo tirada maryaha ay ku khasaarayaan inta ay leegyihiin bal in lala eego deeta halkaa laga soo saaro bal tirada khasaare ee ka dhalan karta. waxaa maalintaasi guddidaasi loo diray inay soo saaraan oo ay keenaan inta maryood ee ay ku khasaarayaan ama midabadooda ay yihiin kuwa aan dib loo isticmaali doonin. waxyaabaha ay maalintaa ku andacoonayeen waxaa ka mid ahayd inay idhaahdaan maryaanu sii tollay. taasina sida laga wada warqabo maryaha waxaa la tolaa maadaama inta badan waaraad ay yihiin waxaa la tolaa marka ilmaha inta waalidkii soo kaxeeyaan ama isaguba uu tago goobtii dawaarka lagu cabiro maradii ayaa maxaan ku dhahay tolmaha loo sameeyaa. laakiin iyadoo lagu jiro waqtigii fasaxa ayaanu maryo sii tollay. qodobkaasi halkaasi waxaa ka caddayd inay yihiin iskuulaadkii marka horeba ardayda cabiradooda ay maxaan ku dhahay dawaarlayaashii marka horeba cabiradooda cabirka ardayda ay iskuuladu soo siiyeen ee marka horeba shuraakada gaarka ama kootada ay ugu xidhnayd iskuulaadka qaarkood ay ugu xidhnaayeen. marka arrintaasi farsamo ahaan markii aanu guddidaasi isla eegnay waxaanu ku qancinay inayna macquul ahayn in iyadoo fasax lagu jiro ay maryo usii toleen ardayda. waxay ku andacoonayeen ilaa bishii saddexaad ay tolayeen laakiin arrintaasi inaanay suuragal ahayn wixii suuragal ah uun laga wada hadlo ayaan maxaan ku dhahay maalintaasi aanu isla qaadanay. sidoo kale waxay qiraal sameeyeen maalintaasi inay jiraan dawaarlayaal heshiisya kula jiray iskuulaadkaasi sida qaarkood ay sheegeen in hal dawaarle uu yidhi 10 iskuul oo kale maxaan ku dhahay anu aan shuraako aan la hayo heshiis aan kula jiraayo maryaha oo khaasa aan anigu keligay dawaarle ahaan aan u tolaa. arrimahaasi waxaa lagu qancay inaanay dee ay baalmarsan tahay nidaamkii suuqa xorta ahaa. kulankii kaa ku xigay waxay keeneen maryo isugu jiraa ilaa 32 midab. midabada 32 ahaa waxaa 7 midab oo ka mid ahay waxay ahaayeen midabada hadda ay isticmaalayaan kuwa wasaaraddu ay waajibisay. guddi ahaan waxaanu tagnay goobihii maxaan ku dhahay ganacsatadaasi ay lahaayeen ayaanu tagnay. waxaa halkaasi nooga soo baxday in ay kooban yihiin oo boqolkiiba 18 ilaa 20 ay noqon karaan maryaha laga guuray. marka ka wasaarad ahaan markii aanu dib iskugu soo noqonay iyagana istoogidoodii aanu soo eegnay waxaanu ku qanacnay inaan khasaaraha ay sheegteen ganacsadaasi maadaama maryaha laga guuraya ay aada u kooban yihiin aan loo baylihin dantii guud. haddii ay maantada ay hayaan cabashooyin kale oo lagu qanci karo ka wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay in lala eego wareegtadii la soo saaray bishii 8 waxay dhaqangal noqonaysaa sanad dugsiyeedkan cusub 2021-2022. waalidiinta jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan waxaa maxaan ku dhahay lagu wargelinayaa inay ardadooda ay maxaan ku dhahay u tolaan dariiskaasi. sidoo kale iskuulaadka oo hore wareegtadaasi ay u gaadhay iyaguna waxaa ku waajiba fulinta wareegtadaasi iyo sanad dugsiyeedku markuu furmayo in maxaan ku dhahay ay fuliyaan gudoomiyaasha waxbarashada iyo heer degmo iyo heer gobol. guud ahaan waxa weeyaan inay arrintaasi ay sideed u fuliyaan. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.